xildhibaan Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee dhowaan loo doortay degmada Berbera oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Berbera maanta warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu kama jiraan ku tilmaamay warar 24 saacadood ee u dambeeyay laga baahinayay kuwaasoo sheegayay inuu afduuban yahay isla markaana uu magaalada Berbera goob ka mid ah ku xayiran yahay. Waxaanu xildhibaan Nuur sheegay ugu horeyn inuu u mahadcelinayo guud ahaan taageerayaashiisii codka siiyey iyo waliba xisbigii uu ka soo baxay waddani isagoona xuseen xisbigiisii ka mid yahay sidoo kalena waxa uu taageerayaashiisa ugu bushaareeyey inuu raadinayo mansab uu wax ka tari karo deegaamadii laga soo doortay isla markaana uu u sharaxan yahay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Berbera isagoo si adag u beeniyey wararka laga baahiyey ee sheegaya inuu afduub u xayiran yahay isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم إله با سبحانه وتعالى مهضلة واحد اللي بان نور عبدي جامع نور عد وحن شوغا مقالة بربراء وحن مركة كوباد يمركة لبعض بأم حنقة يا إلهي سبحانه وتعالى عفماتك يونم عدين السيي marka labaadna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaashii qiimaha badnaa ee sida wanaagsan ee sharafta leh ii soo saaray oo aanan leeyahay abaalkiina ma ilaabi karo bacadkii ay taagnaydeen iyo dadaalkii aan soo marnay runtii hawl dheer baan soo marnay hawshiina insha allahu midha dhalkeedii iyo mustaqbalkeedii ayaamaha soo socda waynu dheefsan doonaa hadii ilaahay ka dhigo waxaan fursad u helay oo aan ka mid noqday xildhibaanadii ku soo baxay golaha deegaanka ee xisbiga wadani waxa soo baxaysay maalmi ilaa shalay toole warar propaganda oo dad gaara iyo cid gaara ay wadaan oo faafinayaan oo ay leeyihiin xildhibaanku waa afduuban yahay waxaan leeyahay anigoo maankaygii iyo miirkaygiiba qaba waxaan ku noolahay magaaladii Berbera iyo gurigeygii dadka waxaa wadana waxaan leeyahay ka waantooba weli lama gaarin maalintii la dooranayay maayarka iyo maayar ku-xigeenka anigu waxaan ahaa ilaa maayo maalintii ay igu dhalatay inaan issharaxo hankaygu wuxuu ahaa inaan noqdo guddida fulinta ama maayar ku-xigeenka magaalada hankaygana waa halkii ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ii rumoobo oo aan ummadayda wax ka taro lama gaarin maalintii la dooranayay waanay soo socotaa waa diyaar ilaahay waxaan ka bareeyaa inuu nabadqabi nagu gaarsiiyo aniguna mar haddii ummaddii ay dooratay go-aankeeda masiiriga halkan marinayana aniga ayaa xor u ah waxaan la ka rajaynayaa inuu si nabadqaba nagu gaarsiiyo laakiin waxaan u cadaynayaa bulshadayda iyo bulshada magaalada Berbera iyo guud ahaan taageerayaasheyga meel kastay joogaan qurbaha kuwa jooga iyo kuwa waddanka jooga iyo kuwa si gaara ii danaynayaba wararka la sheegayo ee la leeyahay cid buu afduuban yahay inaanay waxba ka jirin waa warar aan salyaraad toona lahayn kuwii sameeyey ee waxaan ka dambeeyana waan ognahay waanan tallaabada sharciga waafaqsanna waan ka qaadi doonaa haddii ilaahay ka dhigo waxaan ku adkaynayaa inaan nabadgelyada la khalkhalin oo dadka aan warar beena loo sheegin wararka beentahay way iska dhammaanayaan waxaa jirta markasta oo qofka horumar iyo han yeesho caqabado iyo duruufo ayaa yimaada taasina waa duruufta siyaasiga bay ka mid tahay wax allaala iyo wax ay dhibayn jirtaana ma jirto aniga iyo caruurtaydii iyo faamiligaygii kulli waan wada fiicannahay wax dhibo soo gaarayna ma jirto ololihii ka bacdina markii hore Hargeysa ku maqnaa imikana labadii casho u dambeeyey waxaan joogay magaalada Berbera gurigaygan ku noolahay aan deganahay wax allaala iyo wax dhibaati ma jiraan waana mahadsan tihiin taageerayaasheeda waxaan ugu baaqayaa masiirkiina aa ii doorateen inaan idinku hogaamiyo mustaqbalka 5 soo socda meel cidlaa dhigi maayo ka warwarina maxamed cabdi jaamac oo la dhashay xildhibaan Nuur Cadde oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay wararka been abuurka ah ee walaalkii laga baahiyey inay shakhsiyaad gaara oo dana gaara lihi ay baahiyeen isla markaana ay sharafta iyo karaamada xildhibaankan meel kaga dhacayaan الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين انا جو اه محمد عبد الجامع انا رشيح اللي بان نور عبد الجامع وحا ان حلي يكبين هوري كغمي واي بروباغاندا للي هي حلبان كو افتوبني حلبان افتوبني ما جيرو حلبان عيد غاره وحلنا ما جيرو
waxa weeye waxan taageerayaashii aanu nafhur ka sameeyay ee aanu ka soo wada shaqeynay ololihii iyo kaambeenkii iyo bacad istaagii waxaan u sheegayaa in xildhibaankeenii sidii aanu ku dooranay ee sharafta iyo xasaanada lahaa u hayo dadka waxa faafinaya waa dad yar waa dadku xildhibaanka u yahay waxaan idin sheegayaa in dhammaan intii dooratay iyo intaan dooranba xildhibaan buu yahay Nur Cabdi wuxuu ku taagan yahay hankiisii maayar ku-xigeennimo masiirkeennana halkuu nagu hogaaminayo waxa weeyaan inaynu isaga ku ixtiraamno weeyaan insha allahu tacaala waxaan leeyahay la kala tegi maayo waxa weeyaan waa la tartamayaa sidii hore loogu soo tartamay xildhibaannimada ayaa maantana ku-xigeenka lagu tartamayaa wax ceebina ma jirto tolnimo dhimanaysaana ma jirto waxaan idin leeyahay dadka waxaa faafinaya ha ka waantoobaan berriba way iska dhammaanaysaa waa lagu kala calaf qaadayaa laakiin waxaa haraya waxa weeyaan waa masiirkeenna iyo aayaheenna waxaanu dooranay inuu hogaamiyo waxaan leeyahay dhammaan taageerayaashii sharafta iyo karaamada lahaa ee xalay ilaa shalay in arrinkay soo weydiinayay xildhibaankii waa naga soo wada fadhinay gurigiisii buu fadhiyaa wax dhibaataana ma qabo xasaanadiisii iyo ayuu sitaa maxamed cabdillaahi soo fadhiistay star t v berbera xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee idahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega idahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group